dadka qaar dhaldhalaalka ma eegan shakhsiyada qofka uu ku qanacsan yahay maya arbiro waxa jirta in imkayinka uu taajiray soomaa dabcan dabcan markii aad taajirto ninkii uu ka dayayay taajirin waa in gabadhina taajirta lafteeda iyo gurigaana taajiraayo waan soo fariistaa markaa arrimaha soo xalay arrimaha qoyska waxa ay ahaayeen lamaano labaduba waxay dhigan jireen iskuulka dabta aad bay isku jeclaayeen sameeyada dagaal hoosaad baad wadaa laakiin sheekada si ay u socoto ku soco sheekadaadi ku soco waxaad moodaa in meesha dagaal ka bilaabmayo dee sheekadiiba wax kale keentay laakiin bal sheekada ma ku sii soconaa horta sheekada markaan hayaa waa qoys qoys ha marba dhinac baad sheekada loo rogayaa marka qoys bay taagan waan soo fariistaa markaad arrimaha soo xalay ay arrimaha qoyska waxay ahaayeen lamaano labaduba waxay dhigan jireen iskuulka dabta aad bay isku jeclaayeen waxuu gaadhay heer ay go'aansadaan inay isguursadaan markay secondaryga dhameeyeen bay go'aansadeen inay isguursadaan kadibna inankiiba kudhu bal jaamacad iska galan jaamacadan galo inantii waqtiga dhaqaaluhu may saamixin inankiiba jaamacad iska galay markuu jaamacaddii dhiganayo ayay ku tiriniya udi ma sugi karo maxaan yeelaayo uu soo bandhigta kadibna waxa uu go'aansaday inuu guursado inankiina ta isguursadaan ha saamiyo way isguursadeen haya go'aan buu gaadhay inuu guursado soo jaamacad dhiganayo weliba shaqana muu hayno bil camal buu ahaa uu guursaday qolba iska degeen waxaan jeedaa qolba iska karaysteen kiibay iskaga noolaayeen noloshooda normally way isjeclaayeen asagoo inanku aanu shaqaynin inantu haddana se isku jeclaayeen jacaylkoodu mid qusmo oo isbedelo oo dee maalintu wax soo helayna uu keenayay maalintu wax soo waayayna way ugu samraysay waxaan dad aan garanasahay adduunyo raadinin jacaylkuna markuu adduunyo ku xurmo uu iska dhibaday laakiin markuu qofku qof shaqsi shaqsi markuu doonayo waa iska fududa saamiya shirkadaha kusii socdee inankii waxa dhacday in uu jaamacaddii dhameeyo horta waan ku sheeka dhaafaye labadoodiiba labada familiba isku nacay faamiliyadii labada qof ay ka kala dhasheen inanka laga taageeri laana in jaamacadda laga bixiyo mooye wixii kale sida barbaari guuri dareerkan iyo gabadhan aad keensatay sida barbaari dareerkii kalena inanta kamiis aag wareeginba kadibna waxaa dhacday inay isku samraan waa aan cidna waxba weydiinin wuxuu soo helo uu keeno qol yar iska degaan hawlooda iska wataan jaamacadana usii lugeeyo usoo lugeeyo dee dhaqaale kale ma hayo jaamacadda waa laga bixiyaa markii dambe waxaa dhacday inuu shaqo yaroo fiican iska helo kadibna ilaahay ilmo ku arisaaqo dabeeto shaqadiina ay shaqo fiican u noqoto markii dambe ay heer uu gaadho in maamul sare laga dhigo kadibna hanti badan yeesho guri dhisto gaadhi iibsado nolosha intii looga baahnaa uu saamiye gaadho markii intii looga baahnaa nolosha uu gaadhay waxaa inta badan la fishaa oo dee soomaalideennu inoo caana in la dhaahdo tuwaleedkii hore bedel sarirtii hore bedel ilaa sarirtu waxay ahayd tusaale ahaan ama nafre bidha ama nafre bidha waxay deeqasi qol tani naga bedel mid wada greena soo dhig mid habeenkii ladhaysaa loo baahan yahay xaqba loo leeyahay hadii fadhiga waxana loo baahan yahay waa in la wada taajira macal gurigu taajiraye haye fikirka adigii qaar badan oo waxa qaba kale isaamiyay laakiin waxa weeye dadka qaar dhaldhalaalka ma eegaan shakhsiyada qofka unbay ku qanacsan yahay maya arbiro waxaa jirta imkayinka uu taajiray soomaa dabcan dabcan markii aad taajirto ninkii uu ka dayayaanu taajirin waa inay gabadhina taajirtaa lafteeda iyo gurigeena taajirayo dee baasha ay ka muuqata ku darso oo horta saamiya dumarku waa labo qaar bay dhahdaa miyuu taajiriyaanu guursan tii hore bedel waxaan kale bedel sanad baa la gaadhay laakiin hamiga labada qof hadday isla jaan qaadaan macnuhu ma ahaa dhaldhalaal macnuhu waxa weeye halkeenu maanta halkeen taagannay berri halkeenu taagnaan karnaa xaggeenu u soconnaa laakiin haddii maanta 10,000 ba kusoo gale 10,000 gurigan ku dhigo rashin gareenna idhaahdo oo berri maxaa mustaqbal dambeeya saamiya uu meeshii soo geli waayo sida hadee adiga iyo dad badan oo kale aad qabtaan ilaa fikradaha way ku kala duwan aad iyo aad kulay taajirnimo 10,000 ka weyn 10,000 taajirnimo ka weyn baana ka wadaa haddiiba la taajiray dabcan horta baahiyaha nolosha way bataan dee ninku markuu taajiro markuu fiqiirka haa uu lugan jiray marka uu taajiro gaadhu ku haysanaya soomaa dabcan dee gabadha lafteeda waa inay iyadu taajirtaa iyana gaadh ka haysataa kulley saamiya sheekadaasi dood baaba ina geliso labadeenibaaba inaga dhex bilaabmatay weliba halkan hablaha waxaan uga marinayaa
هبلو مركا تاجر نكينو يدكنا لا تاجر وفقر نمضي هكو حرينا مواتها إسلامية تتقال هو صدبه وطا لكن شكل سيو سعطه كو سعر شكل عدو كو سعر واحد مدعين ماشي ما تقال قبل عمايو دي شكل دي بوحك عليك انتي لكن برا شكل بوسي سعر نورتا إيد واحد عضيين مركينا كو تاجرو دي وحو كفي لنا اللي لابقوا في النور عدو صوت مربي هاين هردادة بدل محاي كلا بدل كان كلا بدل نور مري أقل كون بلا بدل أقل بلا رستي نور مري محا صور ديقا واحد نور مالا اسك صور ديقا واسك عادي واسك نو بروبلوم دبتو ما هبين من كمية طبعا يوقع قولك فرد يوقع عشان يوكولي نيو تمركا قير كام مركا ورهيش ينوك نوشن صومر نبي نوغني كم بدلي كم بدل بانس لاوي كورانا سا لكن ميد بي مدانا محا دعاي وعقود دبت واحد قد تري ما انت قولي بان ريساني قاربي بسيني شاقفي عمال يستطاع مركا ينو ميد لباد يسانو نوش هرق وقو قاسي سعونو ايا وحلا بدري لكن يمكا استيج 3 بان تاغنه مرك لا استيج 6 انه سو كارينو وحو بدلي ها دغدغي مينو طلبتي دو اسحابها هي حوري كل تاغال كو سعده لكن دمرك لو دمرك لو ما جيده مقعي ها وين بتسيتايو ورتا ها وين لو ما جيده انا مقعي وحن سيدا رغو معني ما هاي اسك عبيد ما كنت جبنا لكن واش شكدو سيدتاي مرك شكدني شكدني وحي ابورتي دوت اد اد مرك هاد عادين شقدي با وكتكو ميد كلو كفيعان اساميه لوو ييرو هايديه و هو مشاريع اوقاتو نلشي مركو كوريغي لباد ديساي ايو ولا سافريستو سي كوري مكا ديكوريشن نوعيه ست نورمال كدنو يا و خو راره دغه ما خلهدو ما سكو ما خداي ما كسد كسدحات مركان ديسانو مركا سودو او لبن ديسانا هانتينو وانيسناي ما حترو جرا تبيتو هبينك تنبه ايكو نلحق انت لك بانو هيا يعني وكسو كان صورا انت العينك مقنش العينك تلك منها غورين انت سلن حاوم حاض بهند عاوا محاض بهند ان وتنبيتي ساميه ان شيكدني ادين سو كوبنو وهي اسكو بيشو ميسا ان لمانو مركا اي اسكو دول قاتان نولوش اسبدلي كارتو مهمة دون أي تهاي اللي سقطوا القاتو إنه نلاش مركز أي basically كورس سعر كرتو. واو أسبوع كذي في عيسى حلو. ما تكلش سما ما شاء الله. صح ما عزكش بس. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها.